xildhibaan Dave Xasan Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland oo si gaar ah ula hadlay Star TV ayaa waxa uu sheegay in shidaal kontraband ah uu Soomaaliland uga imid jiray dalkaasi Itoobiya oo uu sheegay inay joojisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliland. Xildhibaanku arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Sidaad ogtahay waxaa jira in shidaal uu ka imid jiray Itoobiya. Shidaalka Itoobiya ka imid jiray kontraband buu ahaa. Sidaan yaro dareensanahay waxaa joojiyey baa laguyidhi wasiirka maaliyadda. Waayo shidaalkaasi imika markaad eegto Hargeysa iyo Berbero oo kale, Hargeysa 20-ka litir waa 80, Berberena waa 85, halkaa way kala yar sareeyaan. Waxa weeyaan horta marka hore ganacsatada Soomaaliland ee shidaalka haamaha ku shubatay waxaan usoo jeedin lahaa, maadaama ay dawladdu la wareegtay haamihii oo iyadu hadda gacanta ku hayso haamihii markii hore uu shicibku ahaan jiray, waxaan usoo jeedin lahaa si dadka shicibkii wax lagu kordhiyo ay u ogolaadaan ama ay aanay waxba u yeelin wax lagu kordhiyo. Waxaan usoo jeedin lahaa dawladda in laga joojiyo oo weliba si adag looga joojiyo shidaalka Itoobiya nagaga imanaya. Xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa waxa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliland inay shacabkooda u naxaan. Marka shicibkana waxaan soo jeedin lahaa dowladduna inay ilaaliso dadkeeda, iyaguna inay ilaaliyaan oo cashuurta dalka ku waajibta, si aynan cid kale ugu baahan inay iyaguna bixiyaan. Waxa weeye ganacsatadu sidaa wada ogtihiin dadkooda uma naxaan, waayo doolarku hadduu jabo raashinka iyagu ma kiciyaan. Sidaan anigu u qabana markaad weliba for example eegta ganacsateena ugu waaweyn, waxa weeyaan shicibka ama dadka danyarta ah uma daneeyaanoo dowladduna cashuurta kama wada qaado, ilaa waa isu gabanmayne cashuurta kolley diskoon badan bay deehelaan. Marka wax sidaa u sii badan, marka horeba dowladdu way ka fikiraysaa wixii aan dadkeeda wax yeelayn inay ku kordhiso, ilaa cid kale wax ku kordhiso ma hayse. Sidoo kale xildhibaan Dave ayaa waxa uu ka hadlay kulan madaxweynaha Soomaaliland la qaatay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland iyo safarkii uu Soomaaliland ku yimid xogayaha gaashaandhigga dalkaasi Ingiriiska. Xildhibaanku oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi cid kasta oo Soomaaliland ah oo dadka Soomaaliland ku shuraakabaya Soomaaliland samaystay ka mid ah madaxweynuhu inuu la kulmo, oo cid kasta wax tabanaysa uu la kulmo, waa wixii loo doortay. aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ee beeshaasi ay ula kulantay madaxweynaha, ee madaxweynaha u hambalyeysay, ee madaxweynaha ugu timi, ee ay madaxweynahoodii u ajiibtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynahana. Waxaan leeyahay adiguna sidaad u qaabishay hambalyo. Dowladda Ingiriisku waa xaweeyaan maxmiyaddii berigii horeyna haysan jirtayn inagu lixdankii dee ka xorowneyn, weliba Soomaaliya si khaldan aan ugu tagnay. Waxa weeyaan wasiirka gaashaandhigu waxa weeyaan ciddii ka shaqeysay kolley waxa ku suntan muddo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi, iskeelkii ugu sarreeyey Ingiriiska weeye ee Soomaaliland yimi wasiir ama cid Yurubta ama reer galbeedka ama Afrikaanka ka socota, waa cid intii aanu dowladda ahayn ciddii ugu sarreytay inoo timaada. Halkaa waxaa ka muuqata in natiijadeena ay sare u kacayso oo dalkii insha allah aan nacabkeennu uu ka xumaanayo. Soomaaliya waxaa gumaysan jiray Talyaanigii, innagana maxmiyadda Ingiriiskeenu ahayn. Insha allah sidaa iyo si ka sii fiicanba inta madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi uu joogo, waxaan filayaa inaan iskeelle kala fara badanna aynu gaari doono. Xildhibaan Dave ayaa gabagabadii waxa ugu baaqay saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland oo isku maandhaafsan qabsoomidda doorashada sannada 2019 inay isugu tanaasulaan. Horta xisbiyada saddex xisbi weeye, waana saddex xisbi qaran, midna waxba ma kordhiyo, wadani baa waxba kordhin, kulmiyaa waxba kordhin, uucid baa waxba kordhin. Marka ay timaado waxa weeyaan qorshahaasi guurtidu u yaalla iyo ciddii dastuurku ku waajibiyeynay inay hawsha ka fiirsato. Marka hawsha waxa weeyaan tala unbay leeyihin xisbiyadu in lagala tashadaa bay leeyihiin, oo yacni marka dadka la wareysanaya ay ku jiraan xisbiyada qaranku, waayo waa tii xildhibaanadii waxaas ka soo baxayeen. Marka kolley hawshaasi dee waxay u taallaa
golaha guurtida een marka ay timaado wali waxba ma iimanay iyaga u taala laakiin waxa weeyaan een xisbiyada qaranka waxa looga baahan yahay wadanka wixii wax yeelaya inay ka ilaaliyaan waayo wadanka waxba ka doonayaan xisbiyada qaranku waa xisbiya qaran een nin waliba han buu leeyahay hankiisa uu leeyahay waxa looga baahan yahay si ay dadku ugu soo joogsadaan inuu wadanka waxaan waxba yeelahayn ama waxaanay dadka xinif u yeelahayn ama wuxuu isaga doorashadiisaba wax u taraya inuu ku hadlo aanay iska hadlin oo aanay oran wax aan dee macquul ahayn inay ku hadlaan maaha marka waxaan leeyahay waan talahaan ugu soo jeedinayaa saddex xisbi qaran had iyo jeer waxaa ku dadaashaan oo aa ka fiirsataan oo aa u fiirsataan oo aa u dhug yeelataan wixii dalka anfacaya xamse jaamac xuseen xamsa wowo star tv hargeysa